waa mahad Allah in maanta aan u kulansanahay furitaanka kalfadhiga koowaad ee golaha shacabiga Soomaaliya oo ka tirsan baarlamaankii tobnaad oo ay Soomaaliya soo yeelay. Muddo 24 maalmood laga joogo mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynay golahan adigoo muwaadin caadi ah oo musharax madaxweyne ahaa oo la tartamayay 23 muwaadin kale oo kugula tartamaysay jagadan maanta aad fadhido. Maantana waxaa golahan iyo shacbiga Soomaaliyeed sharaf u ah in aan kugu soo dhoweyno maamuusta uu leeyahay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan kugu soo dhoweyneynaa oo aad maanta la joogtaa xildhibaanadii ayagoo isku kalsoon oo ka tarjumaya rabitaanka shacbiga, kana madax bannaanaa cabsi kuu doortay in aad noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad u goobjoog tahay in aad gudato waajibkaaga madaxweyne, waajibkaaga dastuuriga ah oo aad u furto kalfadhiga koowaad ee golaha shacabiga. Tani waa mira dhalka golahan iyo golaha aqalka sare. Waa natiijad dhaqan dimuqraadiyadeed oo u saldhig ah talinta shacabiga oo dastuuriga ah. Qori kuma aadan qabsanin jagadan oo xafiiska ugu sarreeya ee laga hogaaminayo maamulka iyo maaraynta siyaasadda iyo danaha ummadda. Dadna uma aadan soo dilin, daarana uma aadan soo tutumin. Cibrad ha u noqoto muwaadiniinta kale oo doorbiday in si dariiqan ka duwan ku doonaya in talada dalka ay ku qabsadaan. Waxaan aaminsanahay in qoriga caaladiisu qubuuraha uu badiya mooyaane laguma gaari karo qarannimo. Waxaana taa u marag kacaya haddii aan dib u jaleecno taariikhda iyo raadreebka ay dagaaladii sokeeye soo maray adduunka iyo ilbaxnimada bani aadamku soo maray. Kulligooda waxay ku dhammaadeen kuna nabdaaweyn wada hadal, kala wadaag iyo heshiis. Saa daraaddeed bay ogaalaydii Soomaaliyeed oo noo dardaarmeen xikmadda caanka ah oo la yidhaahdo aan wada hadalno waa aan heshiino. Madaxweyne, ma haysano waqti badan. Muddada xilhaynta dowladda hadda shacbiga noo igmaday waa 4 sano oo keliya. Baarlamaan ahaan micnaheedu waxa weeyaan 8 kalfadhi ama 4 sano iyo 8 bilood oo shaqa ah. Howlaha golahan iyo hay-adaha dowladda horyaalla sida aad qiyaasi karto waa badan yihiin oo ma aha kuwa lagu soo wada gunaanadi karo muddadan gaabanoo naloo igmaday. Waxaanse baarlamaan ahaan ku ballanqaadaynaa in aan kula garab galno, iskaashanno,
kana gungaarno inta horitabinta leh oo gundhig u noqota in madaxda berito xilka nagala wareegi doonto ay ku sii duldhistaan. Marka aan baarlamaan ahaan aan wada shaqayno ku ballan qaadayno madana madaxweyne allahu subxaanahu watacaala ka sokow, waxaan isku hadlaynayno waa baarlamaanka tobnaad ee soomaaliya oo ka kooban xildhibaano dhallinyaro ah oo tabar iyo taag badan haya, ogaaley dhimir degan haya, iyo indheergarad aragti fog oo odorsi karta arrimaha siyaasadeed iyo sharci-dejinta. Soomaaliya maanta waxay leedahay baarlamaan xor ah oo haysta kalsoonida shacbiga iyo taageerada dowlad goboleedyada xubno ka ah federaalka Soomaaliya. Si xilgudashada baarlamaanku u noqdo mid wax ku ool ah waa lagama maarmaan in uu helo madax bannaani maaliyadeed, taasoo lagaga magan yahay inaad si dhab ah u tixgeliso si golahan kaalintiisu u noqoto mid kaabta labada laamood ee kale ee dowladda ee ay ka mid yihiin laanta fulinta iyo laanta garsoorka iyo kaabayaasha xukuumadda. Qodobka sagaashanaad mudane madaxweyne wuxuu ku fasaxayaa in saddex kaltan aad la hadli karto golaha shacabka. Kaltanka koowaad waxa weeyaan in sanadkii hal mar aad kala hadasho, aad ummadda kala hadlayso fadhi aan caadi ahayn, aad ku hogaaminayso dhammaan aragtidaada siyaasadeed iyo halka aad la doonayso in dalka loo hogaamiyo. Kaltanka labaad baan leeyahay waa furitaanka kalfadhiyada golaha shacbiga oo aad mar walba adiga ay tahay waajib dastuuri inaad noo furto 8 mar oo aan kalfadhiyada yeelanayno. Kan saddexaadna waxa weeye mar alla markii aad istiraahdo wax ummadda aad rabto inaad u sheegto iyo baarlamaanka aad ku hogaaminayso inaad soo codsan karto in mar walba aad u baahato baarlamaanka aad hoos timaado. Sidaana waxaa loogu gol leeyahay, dastuurku ugu gol leeyahay in aad hoggaanka siyaasadda iyo hadba wixii markaa ummadda aad u sheegayso inaad ku tagiso ayuu dastuurka xaq kuu siinayaa. Annagana aan diyaar u nahay inaan ku fulino. Wixii heshiisiinta beelaha shacbiga, xasilinta siyaasadda gudaha iyo dibadda, gaar ahaan xoojinta iyo xasilinta xiriirkeena siyaasadeed baris wanaaga iyo gobolkeena Geeska Afrika, waa arrin u baahan inaan siino fiiro dheer iyo ahmiyad gaar ah. Sidoo kale, dhismaha ciidan damaana qaadi kara jiritaanka gobolnimada, ilaalinta xuduudaha dhulka, hawada sare iyo badda, waa lagama maarmaan inaanu helno ciidan noocaas ah iyo istamar ahaantaasi ciidamada kale oo u xilsaaran sugidda amniga iyo ilaalinta hantida dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ciidamada dhaqan celinta dhammaantooda in loo xaqabtiro waxa ay u baahan yihiin. Kuwaasi oo dhan saddexdaasiba waa kaabayaasha cadaaladda oo aan lagama maarmaan tahay in aan ku sameyno dib u habeyn iyo maxkamado ay ummadda raalli ka tahay. Wixii dardaarana iyo tifatirka iyo faahfaahinta howlaha badan, howlaha loo baahan yahay in iyo kala saaridooda iyo horitabinta kuwa leh, waxaan kala xaajoon doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka insha allah. Maanta nooma furna guddoonka iyo xildhibaanadaba uma furna hadal dheer ama dood ama su-aalo uma furna, aan ka ahayn duco iyo inaan ku ballanqaadno wada shaqeyn iyo alla bari in alla kugu garab galo xidkan culus aad qaaday. Haddii alla yidhaahdo, waxa aan ku ducaysanaynaa insha allah: allahuma alif bayna quluubina waslax daata baynana wahdina subul salaam wanajina min adulumaati ila nuur وجنن الفواحش ما ظهر منها وما بطن وباركنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم واجعلنا شاكرين لنعمتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك يا أرحم الراحمين. الله سبحانه وتعالى وحن كبرنا إن صومال قلوبك يا رب الصدنت حبي إله النبط يبرواق تتكان على هالي أكتها إله نبوها الموني إله مدحدين إله حق تس حق إنه يهي باطل كما تس إنه باطل يهي أي توجيان إن شاء الله. الله سبحانه وتعالى وحن كبر يهي توفيق نوافق يقول هاي من إلهي قلبي كينا قلم كينا يقول كينا إنه سوافق أن الله سبحانه وتعالى كبر يهي مدحدين مدح وينا كسر دوو كذو واجب كاقة دستوري كأه إنا نوفق تو
kalfadhigeena koowaad ee golaha shacabka. Waa koo waxa koo ka ah kooxaha hubaysan ee shabaab
ee habeen iyo maalinba xasuuqaya ummada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyagoo aan kala saarin rag iyo dumar caruur iyo ciroole culimo iyo caamo waxa laba ka ah musuqmaasuqa oo sida laba socotaan adduunka lagu yaqaano hadaan Soomaalinahay dawladda ugu xubno ugu musuqmaasuq badan adduunka musuqmaasuqu waa kan inaga hortaagan inaynu dhisanno dawlad aan bulshada ugu adeegno waa kan u yaabiyey dhaqaalaheenna iyo magaceenna iyo horumarkeenna mudanayaal iyo mar weeye waxaan idinka codsanayaa in xukuumadda iyo aniguba aad naga taageertaan sidii labada cadow aanu u ciribtiri lahayn waxaan aaminsanahay inay suurtagal tahay inaan si dhab ah isaga kaashanno oo aan uga adkaano cadowgaas labada ah waxaan ku qanacsanahay inaanu labadaas ka adkaan karno haddii aynu gacmaha isqabsanno oo meel uga soo wada jeesanno xukuumadda iyo baarlamaanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo adduunka meel kasta ka jooga mudanayaal iyo mar weeye waxaa muhiim ah inaan xuso si aan casharro uga qaadano baarlamaankii sagaalaad ee hooyadu u ahaa baarlamaanka tobnaad ee aan maanta nasiib u yeeshay inaan furo sida waafaqsan qodobka sagaashanaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaanka sagaalaad wuxuu ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag haddii noqoto mid dhaqaale iyo mid amniba anigoo ka mid ah siyaasiyiinta sida dhow ula socda howlaha baarlamaanka sagaalaad waxaan qirayaa inuu waqti badan kaga lumay khilaafaad siyaasadeed oo joogto noqday oo hadday ugu yartahay sanad ka cunay waqtigii shaqo ee baarlamaanka inkastoo aanay dalka iyo dadku wadani ugu jirin isqabqabsi siyaasadeed haddana waxaa mar labaad aan ku ammaanayaa hoggaanka baarlamaanka in ay dhammeeyeen iyada oo aanan shisheeye soo faragelin mudanayaal iyo mar weyn haddii aan u soo dego shaqooyinka uu qabtay baarlamaankii sagaalaad xagga dejinta shuruucda waxaan oran karaa wuxuu ansixiyey shuruucyo badan heshiisyo badan iyo dib u eegis uu ku sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah waxaan la socdaa inuu dhammaystiray qoraalkii dib u eegista dastuurka oo uu soo saaray saddex xulasho ama options laakiin aanu waqti u helin in lala wadaago dadweynaha si ay uga doodaan fikirkooda ku darsadaan si uu u noqdo dastuur rasmi ah inkastoo loo idmiday baarlamaanka sagaalaad dhammaystirka dastuurka haddana duruufaha siyaasadeed ee waqtigaas uu ka cunay waqti badan waxay iyaguna u sii idmadeen baarlamaanka tobnaad inuu intaas dhammaystiro wixii qabyada ahaa haddaba muddada xilhaynta baarlamaanka tobnaad oo afar sano ah waxaa hor yaalla howlaha soo socda oo aad iyo aad u culus kow waa dhammaystirka dib u eegista dastuurka dhammaystirka shuruucda federaalka ah matalaada dadweynaha waxaa lafdhabarta dimuqraadiyadda ah sidaad awgeed waa inaan dardargelinno dhammaystirka matalaada dadweynaha ilaa hadda waxaa la ansixiyey oo keliya sharciga asxaabaha laakiin wixii shuruuc ahaa ee la xiriiray sharcigan weli lama taaban waxaa ka mid ah sharciga doorashada diiwaangelinta dadweynaha sharciga jinsiyadaha iyo wax lamid ah si aan uga guurno qaabka hadda aan ku dhisannahay oo aan u gaarno one man one vote ama qof iyo codkiis abuurista dhaqangelinta hay-adaha institutionska dhammaystirka shuruucda hortabinta leh ee dastuurka dalbanayo oo dhan 22 sharci sida ku cad jadwalka koowaad xarafka da iyo wixii kale oo shuruuc ah oo uu tilmaamayo dastuurka kumeelgaarka ah talabu dambeysa dardargelinta hindisa sharciyeedka xukuumadda keeni doonta oo aad u far badan ee wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda mudanayaal iyo mar mooyin
sida ugu sahlan ee loo dejin karo hawlahaas baaxad leh waxa ay la tahay in la abuuro ajende heer dejin oo ay heshiis ku yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka waxaan garan karaa in hawshaas aan soo sheegay ay u baahan yihiin dhaqaale xoog leh oo ku bixi doona khubaro tababaro dhageysi dadweyne iyo wixii la mid ah waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wixii dhaqaale ah ee aan awoodno aan marnaba aan ka hagran si hawshaas ay u dhaqan gasho waxa kale oo aan la socdaa duruufaha dhaqaale ee idin haya waxaan idiin ballan qaadayaa in aan wax badan ka bedeli doono nolosha iyo nabadgelyada xubnaha baarlamaanka insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo waxaan ku kalsoonahay inaan koob isku tashanno aan arruusanno canshuurta oo shacabka Soomaaliyeed aan barno inay dowladooda taageeraan ayna dhaqaalo ku bixiyaan inaan kaalmo ka helno dalalka aan saaxiibaha nahay waqti dhow taas oo dhammaan mushaharaadka wax ka bedel doonta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan idin ku bishaareynayaa inaan qorsheeyay inaan afarta sano gudahooda aan ku abuuro mashaariic hooy iyo deganaansho loogu samayn doono xildhibaanada sharafta leh hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaarta naga dulqaado inuu cadaalad naga qaboojiya in cadaaladda naga qaboojiya iyo in uu qalbigeena isku soo dhaweeyo oo khilaaf uu naga dulqaado mudan ayaan ugu dambeyn mudan ayaan mar weyn waxaan maanta hortiina u imid inaan idinka codsado inaad si waafaqsan qodobka 69-aad faqadis labaad daa kalsoonidiina siisaan Ra'iisul Wasaare Hassan Ali Khayrre waxaan tixgelin siin doonaa khibradda uu leeyahay shaqada Hassan Ali Khayrre waa nin aad ula socda xog fiican ka haysta siyaasadda gudaha iyo dibadda tan gobolka iyo adduunkaba waa nin ogahay inuu hufan yahay waa nin ku aqaano inuu ka fog yahay qabyaaladda iyo nin jeclaysiga waa nin u arko in aan wada shaqayn karno isku aragti ka noqon karno dhismaha dalka iyo dowladda oo aan ku dhisi doono waxaan nili nabad iyo nolol sidaa darteed waxaan maanta idinka codsanayaa inaad ila qaadataan Hassan Ali Khayrre in uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo gudan karta shaqada culus ee bulshada Soomaaliyeed ay naga wada sugayso mudan ayaan mar weyn waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay taageeraan walaalahood tabaaleysan iyo kuwa danyarta ah gaar ahaan dadka abaaruhu halakeeyay waxaan dadka wax haysta ugu baaqayaa inaysan maanta walaalahood waxba ka hadlin sidoo kale waxaan ganacsatada iyo dadka qurbijooga ah aan si weyn aan ugu baaqayaa in iyaguna qayb culus ka qaataan inay abaarahan dadka waalahu tabaaleysan ay gacan siiyaan waxaan kaloo fursadan uga faa'iideysanayaa in si degdeg ah loo joojiyo dhammaan dagaalada sokeeye ee dalka ka socda gaar ahaan kuwa dhowaan ka soo cusboonaaday degmooyinka Cadale iyo Marka ugu dambeyntii waxaan Ilaahay kaga baryayaa inuu abaarta naga dulqaado inuu colaadda naga joojiyo naga qaboojiyo iyo inuu qalbigeena isku soo dhaweeyo oo khilaafaadka inaga dulqaado sida waafaqsan qodobka 90-aad ee dastuurka kalfadhiga koowaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed waa furan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi hadalkaan la joojiyo madaxweynaha baxay qaybta labaad aan furanaynaa hadii aan la yiraahdo qaybta labaad ayaan furaynaa oo caadiga ahi dadagayaal waxaa idin horyaalla ajendada qaybteeda labaad oo ka kooban
Soomaaliyeed tani waxay ii sahli doontaa inaan sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha dawliga ah
iyo kuwa aan duuliga ahaynba. Waxaan fahamsanahay caqabadaha dalka ka jira, waxaana haddii Ilaahay yiraahdo ku dadaali doonaa inaan caqabadahaas innagoo wadajir ah xal u helno. Annagoo kaashanayna Allah weyn iyo iimaankeenna, madaxda qaranka uu ka mid yahay madaxweynaha, guddoonka labada aqal, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Gurmadka abaaraha oo uu madaxweynuhu ka hadlay mar dhow, sida aad la socotaan, waxaa dalka ka jira abaaro ba'an oo soo jiitamaya in muddo ah, kuwaasoo saameeyey malaayiin qoysas Soomaaliyeed ah. Waxay halis ku yihiin abaarahani jiritaanka nolosha iyo dunyada dadka Soomaaliyeed. Waajib ballaaran ayaa dhammaanteen inaga saaran, shacabka iyo xukuumaddaba, inaan si wadajir ah wax uga qabanno arrimaha abaaraha. Maadaama aan sanado badan ka soo shaqeeyey arrimaha gargaarkana, waxaan bilaabi doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo maalinta aad kalsoonida siisaan inaan ka bilowno shaqo waafi ah oo la xiriira sida dadka Soomaaliyeed dibka looga bixin lahaa. Sidoo kale waa inaan isku daynaa inaan uga shaqeyno abaarahan soo noqnoqday inaanay mar dambe soo laaban, oo aan ka fikirno sidaan uga hortegi lahayn dhibaatadan aad u tabaalaysay dadka Soomaaliyeed, isla markaanana aan yareyno wax walba oo keeni kara abaar dambe. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyni, Soomaalidu waxay ku maamaadaa far keliya fool ma dhaqdo. Waana ogahay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhammaan hay-adaha dowladda federaalka, sida hay-adda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii Ilaahay yiraahdo marka aad kalsoonida isiisaan inaan bilaabi doono wada tashi dhinac walba leh si aan u soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh. Xukuumaddaydu waxay xoojin doontaa wada shaqaynta, iskaashiga iyo waxwadaqabadka hay-adaha dowladda si looga mar dhareeyo kalsoonida shacabku ku soo dhaweeyeen doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale xukuumaddaydu waxay ku shaqayn doontaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyadoo xoojinaysa wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga, lana imaan doonto isla xisaabtan dhab ah. Anigoo idin soo hordhigi doona barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan kadib markaan sameeyo la tashiyo dhab ah, haddana waxaan si kooban hadda idinla wadaagi doonaa arrimaha aan diiradda saari doono. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyin, anigoo ka duulaya halkudhigii madaxweynaha ee ahaa nabad iyo nolol, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa arrimaha soo socda. Gurmadka abaaraha oo aan horey uga hadlay, amniga, dhisidda ciidan qaran iyo xasilinta dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, hagaajinta maamulka iyo maaraynta dhaqaalaha dalka, hirgelinta cadaaladda iyo dib u habaynta garsoorka dalka, dhammaystirka dastuurka, xoojinta federaaleynta, hirgelinta asxaab siyaasadeed, hirgelinta doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed, heer federaal, iyo guud ahaan dimuqraadiyeynta dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa dib u heshiisiin dhab ah, midnimo, iyo xoojinta xiriirka maamulada dalka si loo hubiyo waxqabadka arrimaha aan soo sheegay. Waxaan baarlamaanka sharafta leh fursooda ka ballan qaadayaa in aniga iyo xukuumaddayduba la imaan doonto dadaal, daacadnimo, karti, hufnaan ku salaysan isla xisaabtan dhab ah. Si isla xisaabtankaasi uu haddaba dhab u noqdo, waxaan xaqiijin doonaa in xukuumaddaydu si joogto ah u hortimaado golaha shacabka, kana jawaabto su'aalaha iyo tabashada xildhibaanada sharafta leh. Arrintani waxay noo suurtagelin doontaa
ده فرنان يصلح حسابتن دقن قلع اللي بعنا ده شرف تله مدن عيال يمر بوين حكومة ده أنصار دي سيدونا وامد لي إيمان إيسا مامل وناك إصلاح حسابتن كرتي كفنان إيو وحقبت أميستر سيدة ومدحوينها جمهورية دبالان قادي وحان دقن قلين دونا من نظام هفن وأنسي أدق ولد دقال لي دونا فلالك كيني كرا مصغماسوقا إيا مامل حمدا وحان بلان قادي دونا بلان قادي دونا إن قف كي لغو هلو فلال مصغماسوقا لغا قادي دونا طلاب شرعيا ما نجيري دونا هدي إلهي إرادو شخصي شرعي كسره فاسنا واحد كارك دونتان إن دمان وما دونامي أي أسنان دونتا شرعي هرتيسا إيادو عدنا أن لوغه هيفيسن دونين حلقة أما منصبك دولدات ودالك وخي حكومة ديدا وحا هدي إلهي إرادو هالباك ونقون دونا كرتي هفنان سيدي هالهيس كوة هانجرتي رئيس الوزاري هوري الله ونحريسته مدانة عبد الرساق حاج حسين وحاوبالة إن شعبك الصومالية دي قشير رجوة ناكسن وكان شاي إن سيب إن سيب حدود تاقيران دولة الفدرالك ووهو قامنا يوم مدحوين فرماجو سيدا استراد وإنان رجادة شعبك كدبينا تصنا وحقبت طبعا ويسكوها اللين كران سيلوه انتو كالسوني ده اي شعب وحيان دولة دولة اللبانة ده شرفت له مدن عيال يمر وين سحن سحادة يعني عاود حرنمة ده بوحدة واي دريم يعني شعب كصوماليات وايس بدل كي مدر بيتان كودة تاسو عاد كده هن دونتان قابل اسمات كا ايها بلغن كا حكومة ده انصور دي سدونة ايا دمان هيده كالدوان ايا دولة ده وها حسيد مدن إن مركي يقوه رئيسي تاريخ لين أي بارلمان كيانا شرف تله سوى قلين دلن يردي إيا هوين كي أغبطنا وحانو شيغ إيا دلن يرد الصوماليات و أه بقول كي بطدوات المرشد وإن إن وقتي قو دي قو يمي سيدا دراد ديدو حانكو ديري قلين إيا إن كتاب غاتان دي بلوسكا دي بوشيسين تا أمنيغا إيو فورماري تدل كينا دولة دي دونا وحي أسهل دونتا هدي إلهي إرادة إنك قيب قاطان سيدا دكتين هوينك صوماليات وحي اللف نبر ويهين وروكع بلشدان وحينك هالين لما إلاوانا وقجران بدبادين تأي هرومارك شعب كان سيدا دراد وحي مدنيهين إن كالين مقلة أي كقاطان توقانك أي هرومارين تودن كل waxaan mahad ballaaran u celinayaa gudoonka baarlamaanka xildhibaanada labada aqal iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay dalka oo ka soo qayb qaatay xukuumadii hore waxaan fursadan qaaliga uga faa'iideysanayaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka oo si hagar la'aan ah har iyo habeen ugu taagan دفاع دلك يا دكتور يدو انقرا يا ان اي سي نفسي هرني مال اي او او دبر اديغان حالده ادق او ايسن نغ مدنين وان ربا ان ان هلكن ك اديو ان ان جيد دير يا ميد غابن بكلغين فولي دونو سيدي عيدمده قرنكو اي حقوقودو او هلي لهايان سو جوقتا واجبات كودن اي او بودن لهايان سي غوبني مال او دكتور صوماليه دو يبني يغان waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa gudoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal oo udub dhaxaad u ah isbeddelkii taariikhiga ahaa ee dalbadeen shacabka Soomaaliyeed waxaad ku ammaanantihiin jawaabtii aad ka bixiseen rabitaanka iyo himilada shacabka waxaana hubaa xaqiijinta gaaridda himiladaas inay nagu raali doonto inaan si wada jir ah uwa da meel marino unaansixinno hinda sharciyada aasaasiga u ah horumarka iyo dib u dhiska dalka xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo mar weyn ugu dambeyntii
وحانسيح حشمد قدرين إيا احترام بوحدله إذن كاقعد صنايا إنا ذيقوا آمنتان حلكاً قلوس رئيس الوزارة جمهورية الفدرالك صوماليا سيان واجب كيغة دستوري غاه وبتو يضع آن وضطشت دار كدب هدي إلهي رادو إذن هر كيني دونو برنامج كحكومة دا إيا حبناها آنو صومغا عابا يقولها وزيرة دا سيان أوضاك بدنو واجبات كينا دستوري غاه واندالك فوقار سيني نحسلوني وارتا iyo doorashooyin madax banaan oo xor iyo xalaal ah mar labaad waxaan idin ka codsanayaa si sharaf leh inaad kalsoonidiina siisaan wa maatantiin wabillaahi tawfiq waxaan idin ka codsanayaa in marka aad codayntii gudubtaan si aad maadaamina xusuusiyo kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda waxaa weeyaan cod furan oo gacantaag ah wuxuuna ku ansaxayaa 151 dheeri oo tirada guud ee golaha shacabka tiradaas guud oo tiraha shacabka waxaa weeyaan 139 ugu yaraan ayuu ku hirgelayaa marka diyaar mutiin inaad codaysaan howlwadeennada diyaar mutiin waxaan codsan doonaa 3 jeer baa waxaan codsanayaa inta ogolaan weydiin doonaa inta diidanaan ogo iyo inta aamusay saddexdaas jeer si nidaam ah laygu soo tiriyo xisaabta isku tirsanaa la keenay odayada gacanta taaga haddaad diirtiin marxaba mudanayaal waxaan idinka codsanayaa in aad codkiina ii maqashiisaan imisa ogol in xasan cali khayre uu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soo socota imisa ogol gacantaag mahadsanidiin dejiya inta wili taagan raalli ahaada waa ogolaa dejiya waxaan rabaa inta diidan oo yahay nidaamka aad u fadhidaan ay sii nidaamsanaato haddii la ogolaado ra-iisul wasaaraha horaan ka dhaarinaynaa haddii aad yidhaahdo waxaa kaloo soo noqonaya madaxweynaha oo raba inuu mahad celiyo markay fadhigaa sidiisa hal inoo ahaado fadlan yaan la soo jejibinin fariiso mudanayaal codayntii waxay noqotay waxaa goobjoog ah 201 waxaa diiday eber waxaa ka aamusay eber waxaa ogolaaday 201 marka waana ansax codkiina isiiseen mana ilaabi doono
sidaas daraadeed waxaan qirayaa inaan kulligeen isku nahay hal qof ama hal gruub oo ka shaqaynaya sida dalka Soomaaliyeed loo horumari lahaa. Waana idinla tashan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaad ugu aaminteen xilliga mas-uuliyad qaali ah oo u baahan hufnaan, karti iyo daacadnimo. Waxaana hortiina ka ballan qaadayaa wada shaqayn dhow iyo wada tashi joogta ah si aan dhammaanteen si habsami leh ugu gudubno waajibaadka la saaran, una xaqiijinno waxqabadka shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka oo aan rabaa inaan haddana mar labaad hortooda ka sheego inay xukuumaddiidu diyaar u noqon doonto inay hortiina tibaado idinlana shaqayso. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada. Waxaa kaloon u sheegayaa guddoonka guddoomiyaha maxkamadda sare inuu dastuurku in garsoorku uu ka madax bannaan yahay dowladda. Ugu dambeyntii idinkoo mahadsan, waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo idiina sheego maanta inay tahay maalin taariikhi ah, beej cusubna uu bilowday ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin. Halka soo istaag madal guddoomiye, soo istaag madal ra-iisul wasaare, cidaarta qaado si maarata aad xilku la wareegi karto. Guddoomiye saca hadalkaaga wado, hawshaada wado. kitaabka gacanta saaraya waxaa laga daba tidhaahdaa layaabta dastuuriga ah ee ku xusan gobolka 104 dastuurka, taasoo odhanaysa sida tan. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xiltayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Ilaahay uga aqbo dhammaantiin. Waxaan ku sheegayaa in golahan buu kaa filanayo. Waxaan ku siinaynaa sodon maalmood ku bilaabata maanta in xukuumadda aad martaa lagu keentay barnaamijka uu faahfaahsan kama dambeyn. Sodonka maarso waxaan ka aragnaa xukuumadda inaad keento, haddaad ku soo hormartan waa fiican. Laga bilaabo maantana waad la wareegi kartaa, waad kala wareegi kartaa xilka mudan ee mudane Cumar Cabdirashiid, waad kala wareegi kartaa si howlaha aadaagu sii kuleysato. Waxaan ugu dambeyntii u yeeri doonaa madaxweynaha hormaad soomaalidana kuma fiicno cuntadooda farmaajada. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa cashooyinkii cabdimada uu ugu yahay inuu farmaajo noogu soo galo si aan u baro. Waxaan aniguna raadin doonaa khidmadda farmaajo af soomaali waxay ku noqonaysa markaan soo helno. Waxaan u yeerayaa mudane madaxweynaha mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo inuu marka noo soo kunaamilo fadhigeena. Yeah.
Thank you.